agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo weheliya agaasimaha TV-ga qaranka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyay arday baranaysay saxaafadda luqadda Ingiriiska iyo ITC-ga ee Maxadka Sow waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay culimaadiin dhakhaatiir waxgarad maamulka shirkadda Telesom iyo maamulka Sow sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay maamulka Maxadka Sow Maxamed Xaamud wuxuuna ka waramay marxaladihii uu soo maray dugsigaasi sidoo kale waxa uu sheegay in dufcadani tahay dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jibisay Maxadka Sow waxaana uu sheegay ardayda ka qalin jibinaysa sanadkan inay yihiin 15 arday oo isugu jirta luqadda Ingiriiska, saxaafadda iyo ITC-ga waxay isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Jibriil Yoonis wuxuuna ka waramay fiilkan saxaafadda iyo ITC-ga baa aad baan u soo dhaweynay labaduba waa laba aad rilays noolaa qaybteeda saxaafadda marka la eego intaa waxaan leeyahay hambalyo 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 sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Saleebaan dhuxul ku sugnay aqoonta waa gobolkii ugu horreeyay jaamacadda Cabdu laga bilaabo maanta in ugu horeeyo arday gaasii oo jaamacadheeran gudoomo saxaafaddii inay kasoo baxaan gobolka waa tallaabo kale oo ay balaariyeen shacabka Soomaaliland gobolada kana lagu baahiyeyna ku dayda sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka TV-ga qaranka ee Ingiriiska Khadar wuxuuna ka waramay dhibaatada ay leedahay saxaafaddu masha Allah wadankaasi dhilkoon dhabool lahayn si xirfadaysan oo professional ayadu baratay waagiyan bilaabinayna saxaafadda dhowr iyo toban sano ka hor saxaafadda bilaabay waxaan ku qori jiray saliidada jamhuuriya ee ku soo baxday London iyo taageysada aqoon umaan lahayn laakiin waxaan jeclayn inaan barno saxaafadda annaga isbarnay idin macalimiin iyo waxaad heshay jaamacado iyo colleges waa naga nasiib badantihi waxaan filayaa inaad noqotaan saxaafaddeenna aad baa looga cawda gudaha iyo dibaddaba idinku waxaan la dardaaranayaa inaad noqotaan kuwa jinjka keena xaafaddu waxay isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobollada awdal iyo salal abakar xasan caafi dhibaatooyinka ay leedahay saxaafaddu oo aan soo maray oo xariggeeda leh oo ganaaxeeda leh oo dee aad kala kulmi karto waxyaaba badan oo sumcaddaada hoos u dhigi kara ayaa jiray marka waxaan idinka waarinayaa inaad horta ku dhaqantaan in aad dhinac noqotaan ama aad ku dhaqantaan qof jeclaysi iyo qofnacaysi si kastaba ahaatee magaalada Borama ayaa waxaa ka jira 4 maxad oo lagu barto saxaafadda oo ay ka soo bixeen saxafiyiin aad u tiro badan oo qaarkood ay shaqeeyaan qaarna ay shaqeynin